بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي يصيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. درسينا ما انتو قبل لبنا آيات لبقية لبعتنات سورة يونس. إلى يوحي سبحانه وتعالى هو الله الذي وأله يصيركم إذن سعود سينا يددو في البر برقة يماشي انجيغان أو قلالان يو البحر بدأ نحن إذن كسعود سينا يماشي قيان وبيوها له وبيوه كتيران حتى إذا كنتم مركات هاتان في الفلك دون تدحذي ذا يدومها آت كلح ترتان أو وجرينا إلغوا القرآن بهم ذاتك الركاب كاها دومه بريح طبيلنا يكل السعودان طبيشا صوت طيبة وناكسا أو ترتيب لعيسى أو وفرحوا أي كفرحان بها قابك دون تدبيش أوضو جاءتها وحا أتمد دونتي ريح طبيل وعاصف جوج عيسى وكعيسى وجاءهم وحان أيمد ضدكي دون تسارع الموج هيركي أي أيمد من كل مكان مال والباء ويمد وظنوا ضدكنا وحي يقينيين أو أي ملايين وظنوا ضدك وحي يقينيين أما ملايين أنهم أيغا أحيط بهم إن لهريريي وهيرك يبيو هريريين دعوا الله كدبنا إلهي أيي توغين مخلصين حاليهن كو برح ترى له الدين التوكمضة يبريها أيوه وليبا للاين أنجيتنا والله للاين أنجيتنا إلهي وهدادنا بدبايدو من هذه تن إيا مصيبة لنجا بدبايدو لنكونن وحان هانينا هانينا من الشاكرين كو الشكرية كو كمدا وحان كسو قد ترني تفسير كي سورة دي إهات سورة يونس. سورة يونس نوحان شاقني إني مكيتها ماشان إلهي حقوق ورمي سبحانه وتعالى وحيابها أو ضدك ونعمي وحكمدا مركاسا إلهي وحو شيغي بدء يبرب إن إلهي سبحانه وتعالى ضدك أسوء كسعود سيو أما عقوه دهام مالين أما قديد هسار رادين إيوه هدهي ميل والبكو بدبادا يان وحا بدبادين إني الله يين سبحانه وتعالى إيا أرنتو مركي بركة مالا تكتو ويقاب قوسين مرايسو أوي ليدة تشوكتو وحيابه الله لعب ذا سبحانه وتعالى تكمدو ذا إن إلو بايان إلهي سبحانه وتعالى كليين تكمدي سكو قاب صنايان إلهي مركو حوير هو الله هي الله عبادي سليدن كو يرى الذي وأله يصيركم إذن سعود سينا يددو في البر برق إذن كو سعود سينا برق سيدا عربي كو يها سومالدن أتقانا وارلوك آن بضا أهين وإنجيغان أو قلالان oon biyo fadhin ama isa socon socodsiinta lagu socodsiina dadka bariga waxa laga wada in cagahooda lagu socodsiyo cagahooda ku socdaan ama gaadiidka bariga la yiraahdo ay ku socdaan oo ama geel saaran yihiin ama farda saaran yihiin ama dameer iyo baqal saaran yihiin ama ay baabuur ku wataan wal bahri badda dhexdeena alla wakiin ku socodsiinayay allah cibaadiisa leedin kugu yeera iyo inaad kaliya caabudaan hatta idha kuntum illa markaad ahaataan fil fulki doontii dhexdeeda aad ahaataan oo aad doon fuushaan iyo maraakiib oo aad badda ku dul mushaaxdaan oo wajarayna ay la socdaan doomuhu oo ay la qulqulaan bihim rakaabkii saaraa biriixin dabaylna ay kula socdaan dabayshaasoo weliba tayibatin wanaagsan waayi hore doomaha iyo maraakiibta socodkooda waxaa loo isticmaali jiray shiraac waxa la yiraahdo iyo teendho ayaa waxaa loo kortaagi jiray doonta korkeeda shiraacaas iyo teendhadaasa waxa ku dhufanayay oo ku dhacayay dabaysha markaasaa dabayshu waxay socodsiinaysay doonta socodsiinaysa mararka qaar marka waxaa la arkaa dabayshu inay gaari weydo heer ay doonta socodsiido waa dhibaato marna waxaa suurtagal ah in dabayshu ay ka tan badato intii doontu ay u baahneed oo ay doonta dhibaato gaarsiiso iyo dadka doonta saaran baddana ay kicido doontana ayba rogto dadkan ilaahay markuu wuxuu yiri subxaana wa tacaala badda markaad fuusheen
oo doontiina ay heshay dabaysay u baahneed oo ku filleed kana yarayn aanana ka badnayn oo doontii ay heshay oo wa farixuu ayna ku farxeen dadkii rakaabka ahay bihaa dabaysha doonta wadda iyo qaabkii u dhacayso iyo qaabkii doonta u socodsiinayso ay ku farxeen jaa'adha ay u timid haddana xilliga laga sheekeynaa waa kan idaa jawaabtii idaa waa jaa'adha ilaa aad saas yeesheen oo jaa'adha ay u timid doontii markaas ilaa aad saas ku sugnaydeen ood xaalkaas ku sugnaateen ood saas u farxdeen oo jaa'adha kadibna ay u timid doontii riixun dabayl ayaa u timid dabayshaasoo caasifun xoog lahoo kugucayso baddii kicisay oo wajaa'ahum uuna u yimid dadkii doonta saaraa almawju hirkii oo u yimid min kulli makaanin meel walba iyo jihal walbana uga yimid dabayshii ayaa kacday dabayshii ayaa xoogawday kadibna dabayshii xoogawday waxaa ka dhashay baddii oo kacday baddii markay kacdana baddii waxay noqotay hirar is-eryanahay noqotay doontii dhan walba ayaa hirku uga muuqday markaasaa doonta marna cirka ayaa hirku geeyaa marna dhulku geliyaa marka marka doonta hirku uu dhulka geeyo afarta koona waxaa ka muuqanaa hirkii iyo biyihii ayaa qofka uga muuqanaa markaasaa qofku wuxuu isleeyahay waad halaagsantay kadibna hirka ayaa tartiib tartiib doonta u qaada markaasaa doontu waxay fuulayaa haddana meel buur camal ah qofkii isagoo isle buurtan amaad ka dhacday haddana tartiib tartiib waxaa u degaya doontii u degaysa se hirkiya hoos u degaya qofka marka naftiya waxay usoo istaagay hunguriga iyo kalxamaha oo wajaa'ahum u yimid almawju hirkiina min kulli makaanin meel walba uga yimid oo wadanuu ayna yaqiiniyeen ama male xoogle ay maleeyeen annahum ayaga rakaabka oo doonta saaran uxiidqa bihim in la hareereeyey oo masiiba hareereeyday oo biyihii hareereeyeen oo halaagii hareereeyey oo ay quusi rabto doontiiay maleeyeen doontiina dhan walba biyaha kasoo gala hirkiina doonta hadba dhinac uga dhufana markaasaa alwaaxda doontu inay kala daadatay ku siganta biyuhuna inay doonta buuxiyaanay ku sigan yihiin doontuna inay qallibantay ku sigan tahay dadkiina doontii ku dhex jira oo wadanuu ay yaqiiniyeen annahum iyaga uxiita bihim in la hareerey xaalku markuu halkaas maraa maxay sameeyeen su-aala la isweydiin karaa su-aasha jawaabteedu waata ilaahay wuxuu yidhi dacawullaaha ilaahay ayay tuugeen markii xaalku halkaas maraa dadkii doontaa saara mukhlisiina weliba xaal ay yihiin kuwi u barax tiraaya lahu alle addiina cibaadada u barax tiraa iyo baryaha iyo tuugmada diinta maanta meeshaan lagu sheega waa baryaha iyo tuugmada maxaa yeelay maanta waxaa dadkan badbaadi kara waa allah keliya wixii ilaahay keligii uu awoodana in ilaahay cid aan ahayn loo tiiriyaahina waa ilaahay wixii uu keligii mudnaayo cid kale lala siiyey waa shirki ilaahay oo arrintaas lagu gaar yeelana cibaado ilaahay la caabudo waa ilaahay marka wuxuu yidhi dacawullaaha allah ayay tuugeen markaas mukhlisiina xaalihiin kuwi u barax tiraaya u khaalis yeela lahu alle addiina barya maxay dhaheen lain anjaytana ay wallaahi lain anjaytana ilaahayow haddaad naga badbaadido min haadihi masiibadana haysata oo tan ah iyo badda nagu kacday ilaahayow haddaad maanta naga badbaadido lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa markaadna badbaadidood berriga noo bixdo annagoo nabad qabna min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa kamida ayaan noqonaynaa falamaa marka goortii anjaahum ilaahay ou badbaadiyey idaahum waaba iyagoo dadkii haddeer ilaahay u ballan qaadayay inay ilaahay u shukri doonaan yabquuna ku xadgudbaaya oo fasahaadina fi lardi dhulka dhexdiisa bikayri lxaqi si gardarro ah kadib ilaahay wuxuu yihi yaa ayuha annaasu dadow innamaa inkala maahanay baqyukum xadgudubkiinnu iyo gardaradiinnu calaa anfusikum nafihiinna ayaa dhibka gardaradiinnu ku soo laabanee mataaca alxayaati dunyaa waxaadna raaxaysanaysaan biriqbiriqa nolosha adduunyo uma intaa kadibna ilayna xaggeenna ayaa marjicukum noqodkiinnu u ahaaday fanunabbi'ukum waa idiin sheegaynaa bimaa sheegii kuntum aad ahdeen tacmaluuna kuwa sameeya markii qiyaamaha aad noo timaadaan ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala mushrikiinta iyo dadka gaalada ah iyo dadka ilaahay subxaanahu watacaala cid kale inay la caabudaan laga reebi waayey iyo ilaahay caasintiisa dhibaata markay qabsato oo arrintu barakamale ay joogto dhiid ay joogto iyo qaabaqoysaynta inay iloobayaan cid walba oon allahayn subxaana wa tacaala maxaa yeelay asnaamta iyaga gacantooda ku qoray waxay yihiin waa ogyihiin dad dhintana nafu kuma sinto inay tuuga allah keliya tuugaya marka subxaana wa tacaala waxaa marka nasiib darro ah dadkii muslimiinta ahay oo soomaaliyeed qaar ka midhu in xaaladdu markay iyaga ku adkaataba ay ilaahay subxaana wa tacaala intay iloobaan cidaan allahayn ay u cararaan ooy dhahaan sheikh fulaanow iyo abuu hebelow waxaana xusuustaa hadda ka hor anoo gaari saaran
ayaa gaarigii ciiray markaasaa ninkii darawalka ahaa gaariga waday markuu gaarigii ciiray uu arkay meeshuu allow uu ka dhihilaayay ilaahayow uu ka dhihilaa ow sheekhe below ka yidhi gaarigu intuu sii liicaayay laislama hadli karin markii gaarigii istoosiyey oo cabaar la socday aan waxaan idhi haddaad te maxaad tidhi markii gaarigu ciiray markaasuu yidhi sheekhe below aan idhi markaasaan idhi haddayaana badbaadsaad aaminsan tahay ilaahayaana badbaadsho yidhi haddii ilaahayna badbaadshay haddaad wax tuuga ilaahayow maxaa u dhihi weys oo sheekhe below u tiri markaasuu yidhi waxaan u idhi sheekh ebel inuusan wax badbaadi karin waa ogahaye danta aan kalahaa waxay ahayd in sheekh ebel ilaahay ila hadlaan rabo yidhi markaasaan idhi dariiqaas dheer markaad mare ma waysa kaaga fududayn inaad ilaahayow tidhaahda ma adaan ilaahay ku maqlay soose ma ogeed in ilaahay yidhi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum maxaa idin dhexeeyay adigay allah subxaanahu watacaala markaasuu yidhi wallaahi warkaasu sax waayo yidhi ilaahayna waa imaqlaa ilaahayaana subxaanahu watacaala cid walba iga maqli og meel walba uu joogo qofkuna ilaahayaa maqla laakiin sheekh fulaan inuusan meel walba dadka ka maqlayn waa iska caddahay laakiin waxaan abi isiran ka soo gaaro wir awowayaashii asaasan dhihi jiro wir hadda ka hor nababa ku fakerino wir waxay qalad iyo culays leeda dhaqan iyo caado dadkii in badanoo ka mid a waxaa iskaga noqdaba in markii xaaladdu ay ku cuslaato ay awowow dhahaa iyo ayeeya iyo abooto war awowaya ayeeya abooto wixii ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu maamulo ayagu ma maamulaane ilaahayaa maamula ilaahay hala tuwo ilaahayna hala warsado mid kale waxaa la sheegay ratiyaa ka buubay markaasuu ilaahayow ilaahayow yidhi ratigii waa iska carara ku kalaa rati asna ka buubay oo asna agtiisa joogay ratigii markuu cararow kii meeshuu ilaahayow ka yidhi wuxuu ka yidhi awowow ratigii waa iska histaagay waa wax iska qadarahe markaasuu yidhi awowaaba ii dhowaayay maxaan ilaahay ka doonay kii kale markaasay waxay noqotay mahmaayo soomaaliyeedoo dadkii waxaa lagu xidhay inay awowo tuugaan ama ayeeyo tuugaan ama makhluuq tuugaan ama cid dhimatay tuugaan ama cid fog ay tuugaan oo makhluuq ah markii xaaladdu ay ku adkaato xaaladdu barakamale ay joogto waxaasuna wax saxa maah ama barwaaqa joog ama colaad joog ama abaar joog ama bad joog ama barri jooge ilaahayyaa ku badbaadi karay badbaadada ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin ilaahayna cid laguma lamaaniyo meel walba isagaa kaa maqlaaya wax walbana isagaa awooda gacmihiisuna waa furan yihiin ituuguna kule ilaahay subxaanahu watacaala haddii ilaahay la tuugi waayena ilaahay oo la caabudi waayay ka dhigan tahay ilaahay marka keyrkiisii cidaan allahayn si gaarayn u tuugtaa sax maaha inaad isku lamaanido alla iyo awliyadiisa aad tidhaahdo sax maaha ayaduna ilaahay keligii caabud ilaahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii anjaahum ilaahay uu badbaadiyo baddii uu ka badbaadiyey dadkii badda markii ku kacday ilaahay keligii tuugaayay idaahum waaba ayagoo yabquuna ku xadgudbaya oo ku kibraa fi lardi dhulka dhexdiisa bikayri ilxaqi si gardara ah kadibna ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow innamaa in kala mahne baqyukum xadgudubkiinnu iyo gardaradiinnu iyo shirkigiinnu iyo fasaadka aad dhulka fasahadinaysaan dhibka ka yimaadaahi calaa anfusikum nafihiina korkooda ayuu kusoo laabana ilaahay waxba uga dhibi maysiin cid kalena wax uga dhibi maysiin mataaca alxayaati dunyaa birbiriqa adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyada keliyaad ku raaxaysanaysaan wixii xumaan aad samaysaan uma intaa kadibna ilayna xaggeenna ayaa marjicukum noqodkiinnu uu ahaaday haddii laydin soo celiyo maxaa dhaca fanunabbi'ukum waa idiin sheegaynaa bimaa sheegi kuntum aad ahideen tacmaluuna kuwa sameeya ayaan idiin sheegi doonaa haddaad aakhira timaadaan sheegitaana laydinkugu sinimaa laydin sheegaga keliyahe waa laydinku amaalmarinaa markaasaa laydinka cabaadsiinaa goor aan cabaadka talalka iyo baroortu is waxba idin tareynin inta goor goortay qof walbaay oon midiyo calool ku tegin isdaba qabo darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo wallaahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam wabillaahi attawfiiq.